waxaa uu sheegay la yidii sooyidiis dhashay ugu horeen xabiib maxamed cali oo waayeel ah inay u baahanta aragtidiisa haddana baafiskan ay soo aadi lahaydo tabartii socodkii u diiday annaga walaalihiis ahna aan aad u daneynayn walaalkeen inaa dib dambe isu aragno meel kasta uu joogo hadduu nool yahay wiilkan soomaaliyeed familkiisii oo dhan reer hooyo reer aabe ayaa wada raadinaya iyo waalidiin waaweyn oo da-ah aad ayayna uga warxun yihiin qaabka uu maqan yahay isaga oo meelo kala duwan lagu sheegayo balse waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo maalmihii kheyrka inay nagu soo fool leedahay bishii barakeysnaed ee ramadaan walaalayaal waxaa jira kuwo badan oo afurka aan iibsan karin noloshooda cariiri gelayso maadaama ramadaan la galay qaarkood shaqooyinkooda istaagayaan curyaamiin ayaa ku jira naafo ah waayeelle ayaa ku jira xanuunsan waxaa ku jira agoon iyo dad kale oo meelay ciirsadaan aysan jirin $100 oo lacag haddii aan uga jarno nolosheena oo ay suuragalay tahay ka warrama taas oo keeni karta in ayagana markaasi afur ay helaan negi ah maadaama shaqo badan aysan jirin akoonka iyo lambarada shaashadda ku qoran ayaad ugu soo diri kartaa waxaanu jeclaan lahayn inta aan la gaarin ramadaan shacbaanka inta lagu jiro inaan gaarsiino si ramadaankaba ay u sii adeegtaan intaan la gaarin salaamu llahi calaykum saaxiibayaal kulanti wacan oo wanaagsan soo dhawaada waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda soomaalida ee lintir waxaan rabaa mar kale inaan fursad siino gabar soomaaliyeed soo dhowo marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo wacday maymuun cabdulaahi yuusuf maymuun cabdulaahi yuusuf waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda soomaalida ee lintir maymuun maxaa noogu timidee kaa maqnaa waxaa iga maqan wiil hooyaday dhashay cidrus sheekh maxamed aboo ah iga maqan tee degantaadii ceelashaa degana ceelasha biyaha wiilka walaalkaa miha walaalkee waay hooyadaya dhasha aabaha ma dhalin aabbee ma dhalin waayahay in badan oo aabbihiis dhala xataa waa ila socdaan meeqa sanuu kaa maqan yahay wuxuu iga maqan yahay 13 ilaa 14 waa meeqa jir hadda markii la qiyaaso da-diisa oo dhan adiga 4 4 jir qof weyn waaye sidee loo waayay bal nooga sheekee waxaa loo waayay wiilkan hooyaa dhimatay oo walba dad hooyaa isku heysa wixii isku aabe iyo wixii isku hooyo ah hooyaa dadka isku heyso waa sax marka hore aabihii aabahoodaa dhinta muddo kadibna hooyadeenaa dhimatay hooyaa haddaa dhimata ninba meelu aada qof baa saas u aaday qof sacuudiyuu gala mid yemanuu jooga asagana dhexeeyuu ahay nin iska suufi suufi oo iska socdu ahay meeshuu rabo aado haddana imaado aniga naftikeyga xilligii foriyaayga etoobiya u guuray ani iyo caruurteyda qaxootiga etoobiya u guuray qaxootigu igu imaada muddo kadib oo iga soo tegay xamaru imaada kenyu markaas ka imaada xamaru imaaday ayeeyo hooyo dhashaa nool digfeer deganeed xaafad digfeer agtiisa deganeed ugu imaaday gabar walaashiisoo madiino degan waa u tegay oo isku aabe ee yihiin waxoo dhan uu isku marmare hooyaa adi ugu dambeysay ayeeyo hooyo dhashay subaxuu ka baxay wuxuu yihi hooy magaalada aada waa soo noqonaa dib dambana looma arkay meesha ugu dambeysay ee lagu gaantay ahayd digfeer uu ka tegay aa waayahay dadku way waramayaan meel lagaaga sheegay ama meel lagu tilmaamay kadib maqasheen haa ifaa ku maqalnay erooyinka qaxootiga qaxootiga markaas uu ayeeyo ka tegay uu iska tegay kadib anaa waxaan raadiyo ka dhegaystay baafin uu asaga raadinayo kuwa aabihiis dhalay qaarna ani isku hooyo aan wadanahna qaarna aabihiis dhalay gabadhaan hadda ila socotaa kamid ee farciyi shamad ilmo yurubka jooga raashid shamad haajiro shamad dadkaas asoo baafinaya cabdiqaadir shamad farciyi shamad ani lee ka maqnaayo xaliimo shamad wixii aabihiis dhaloo dhanuu baafinaya ma fahamta ifaa ka dhegaystay kadib xamaraa la iigu sheegay xamar markaa imaadeen inaa asaga dhan waqtigaas u dambeysay xilligii doorashada sheekh shariif aa asi u dambeysay walaalkaa gabagabadii sheekh shariif aa u dambeysay waa gartay
أنا جانا حمر عكوسه نقول دور الشادي حس شق محمد. ورالك أنت اللي وينكار مجبور صدي وحاسي عرم لها. نورت أنا لا أكتر نكون وسكورسل مركو جبرة يجرتوا هات قارنة هاي جبرة وكورسل وأكلت جان يال كان أسمع وإسكا هاي سقط كبدن ما فهمته. مر مركا أدمر أنت أدمر بوساس أدمر يمن أديمن إنه يلك دلة. ويلو أسعد على جوجال إيشي ناتها وين كوميرسل متغير ولا جوج وأنا كتير كتير من ويل أسعد وأجناء الشيء يمن وجوجال إيشي مركانا قبر على إيشي لك أسعد هاد قبر كلا ولا شيء إنه أسعد كأبا وهذا بقى لسعد كوير ويل عبد الرحمن لاي إيجرا مركا وياه وراك سومالي وكابيل كيس مريحة وياه ريح حسن هو يدسنا محاو شيء لا تجيء دعوة هاي. وحاو شيء لا يدي سويدي الشيء وران حبيبي محمد علي ووايل إنه أباه أنت أركتي دي سهت أنا بافس كان يسوع أدل هذا تبرتي يسوع كوديد أنا ولا ليه سأهنا أن أد ودانين أنا ولا لكن إنه دبته يسوع أركنه مركز توجو قادو نولي هاي أنت تقارن أخبارته نجارسيسو هنا قط رير شمت هنا قط رير قمر وعيه ويدس بشر رير قمر هنا قط وعيه بيس على رير شمت آد أوضة درين هنا هنا قط أيه هو يقش حبيب محمد علي ولو يقانه هو معانه تلف النمر منو شيء كرتاع شاشة دلوا وخرا سيلك على سحرير ها فريق أنا قال لحوى أيه فرتني اللح تدابة تدابة كنتني سجال. لمبر كاشد كوه خورينا سجال لجالس سجال. لمبر كلا. لمبر لنكورنا. واحد كلو أنت أصدر أو أصل هذا وحب ورالك قصاب سنو نوشي اسمه جرب. ها. ورالك على مدول لي. إلو مركي يود بس إلو قعد هذا جوجا أو قعد هذا. ملهن تقر كلها. لقت ميدك تفرت وكقنا. نن مدو أفرعون له ففرن وهاي صلاحية يرالي دروس شق حمد الله إن والله إنه حال غياب جوكتاس ما راح أقطع إيشك كارت إنه ولا توقع ما تبيع ما راح واي أسينا ننفر يوم مالك سلاس المؤسسة وإن شاء الله حنج الله إن والله أنا هشوف وأذو فرح سنة نوصل لما تبني الله الكريم قدامنا برامشيني بافنتا بادي كوبكا ومدى الصومالي دي اللي تقيبتها انت عين جعلنا كواكيو قيبك لو فرحلنا ايان جيني يعني كلنا قلبية فرحسن قويس من الزن بإذن الله الكريم